waxa raba inaan dul istaago ahamiyadda iyo barnaamijyada xukuumadani ay halbeega ka dhigatay bartilmaameedka u ah yoolka u ay higsanayso. Awalan wuxuu ku bilaabay madaxweynuhu oo aragtidiisa siyaasiga doorasho ku galay kuna guuleystay xukuumadda ku magacaabay in la helo Soomaaliya heshiisa dunidan heshiis la Soomaaliya intaanay horta adduunka la heshiin wayna iyada heshiiso. Heshiiskaasi si u soo socdo dee ilaa qoys buu taabanaya. Waa afkaar, waa hab nololeed, mutual coexistence, in dadku ay si wadajir u wada noolaadaan, laysaqbalo, laysku xidhnaado, xagga ummad laysku tolana de haweenka cid ka barsataa ma jirto, oo dadyo kala duwan bay isu haynhayn karaan, isu keeni karaan. Taasi waa siyaasadda Soomaali heshiisa. Hadday noqoto abaabul iyo afkaar laga soo curinayo degmo, maamul goboleed, heer federaal, waxaa la rabaa aragtida haweenka siyaasadda ay kaleeyihin inay ka muuqato iyo mataladaba. Taas markaan halkaa kaga baxo, qodobka labaad waa madaxweynuhu ka dhawaajiyey, waa barnaamijka la yiraahdo ama siyaasadda oranaysa Soomaaliya hesha isku filnaasho dhaqaale. Barnaamijka SMP oo hadda maraya meesha la yiraahdo Extended Credit Facility oo deyn cafintu markay dhalato la rabo in lacag fara badan la geliyo adeega bulshadu, mabaadiidiisa ugu waaweyn ku dhisan yahay waxaa laga soo dharaandareeyaa arrin caam ah oo adduunweynuhuba u ku shaqeeyo, la yiraahdo Poverty Reduction Strategy, in la yareeyo saboolnimada degelkan aynu ku noolnahay. Saboolnimada si loo yareeyana waa in wax soo saar la helo iyo dad haya leh oo wax soo saara. Human capital bay hoos galaysaa, 50% ayaad halkan ku miteshaan. Weliba waa 50% wax saameyn leh, annagu taragu iyadu 50%-kaasi iskaga kooban tahay, waxay dhintaa, waxay abuurtaa xaaladaha la rabo in la xaliyo ragga abuura badi. Barakac, hub, qori, siyaasad xumo, cudurada Soomaaliya hayaana de inahaas un bay ka soo farcamaane. Maanta xilligaynu is oran lahayn Ruush baa nagu soo duulay iyo Maraykan baa na haysta iyo Faransiis baa sida noo galay, waa isla soo dhaafnay. Soddon sano inuu inagu saa u nooleyn, inaga xaaladan abuurnay. Xal abuurka markaa haweenka laga rabaa horta waa in qodobka labaad ee ah Soomaaliya dhaqaale ahaan isku filan, aragti iyo barnaamijyo ka turjumaya la helo. Anigu markaan wasaaradda shaqada joogay waxaanu sameynay wax la yiraahdo labor market analysis, waxaanu sameynay wax la yiraahdo human capital development mechanism, waxaanana wax la yiraahdo aad maqasheenna berigii aan meesha joogi jiray baanu soo yagleelnay. Baxnaano waxay daarnayd in hooyada Soomaaliyeed ee 4 caruur ku korsanaysa qoryooli dusheeda ay shabaabna barakicisay dowlad la-aan ay hayso, in ay at least hesho $100 oo ay caruurta dabka ugu saarto si inta ay xoog yeelanayaan wax soo saarayaan aanay u karaar jabin, oo qoyskaasi uu ayaamaha hore daryeel helo, xirfad iyo aqoon markay helaanna ay noqdaan dad hadhow la cashuuro. Abaar baan hadda ka shaqaynaynaa, $800 million oo dollar baa loo baahan yahay baa la yidhi si abaartii looga jawaabo. Budgetka Soomaalida intay tahay waa ogtihiin. Marka Soomaalida inay barato in cashuur la iska qaado weeye, cashuur ururin iyo adeeg bulsho iyo dhaqaaleba dumarka hormood bay u noqon karaan. Waxaa rabaa markaa mowduuca la yiraahdo inclusive economic growth wuxuu ka bilaabmayaa dowlad efficient ah oo birokaraasiyadeedu ay waxa ka shaqaynayso, wasaaradda beeraha, ta caafimaadka, ta biyaha, waa in halabuurki ka yimaado. Haddaad eegto suuqa magaalada Muqdisho, marketka ka jira, ama suuq bacaad aad, ama bakaaraha aad, ama dumarka maxaa la yidhaahdaa saybiyaana iyo ilaa iyo soobe iyo xamarweyne wax ku iibinaya, middle economic classka iyo lower pyramid of the scaleka labadaba waxa wax soo saaraya ee extended hours shaqaynaya waa haweenkii. Weliba meel bay ka shaqaynaysaa xataa musqul aan accessibility u lahayn oo meelay ku tukata aan lahayn. Hadhow markay guriga hooyatana hurda uma taale, shaqa sugeysa. That's why baa barnaamijyo khaasa oo haday noqoto xag daryeel, mid waxa weeye dee qof dumaraho dhowr caruur haysatoon shaqatihii karin daryeel bay u baahantay. Midda labaadna waxa weeye gabadhii inaanay iskuulkii ka hadhin, waxbarashadii ka hadhin, aqoonna lagu kabo.
dadku soomaalidu waa ka dirigsan yihiin qurbana annaga joogu jirnayo ninkay gabadho u maqan tahay unbaa hadda nool qurbarka haga la joog nin afartan jirsaday oo afartankaasnaba la biilinayay oo reer dhaqdaad soomaaliya ugu imanaysa gabadh baa soo biilisay walaalkii ma soo biiliya afkaarta soomaalidu way wada fahantay dumarku waa wada xawa cabdi waa intiinan halkan fadhida waa wada adna aadan waa wada ayaan de fursad hadday helaan iyagaaba ballaadsan iyo fursadii maxaa loo hortaagan yahayba kulli hadda aad soo wadan see loo furaya waxaan kaga baxayaa mawduuca isagaa mark 2002 canada anoo ku cusub baa shir la qabtay la yidhaahdo multiculturism baa lagaga hadlayaa ruux haweena oo Sheila Combs la yidhahda waxay tahay wasiirka immigrationka iyo citizenshipka iyo dhaqanka iyada shirka abaabulaysa prime ministerkii baa jooga anana waa fadhinaa xoogay dhallinyaradii baa laygu duraana nin weyn baan isu arkay dhallinyaradu shu xagga way barakaysan tahay ilaa 40 kaba iska gaadha marka waxaa la yiri go'aan soo gaara oo aragti soo gudbiya marka waxaan iska qornay dhallinyarada fursad la siiyo wixii baanu gudbinay islaantii baa qabsatay Sheila Combs tahay yaa waxaan soo qoray bay tiri cid fursad idin siinaysa ma jirto baa nagu tiri oo maxaa dhacay baa la yiri waxay tiri anigu 24 jir baan isku soo sharaxay midba waa laysiin waaye 28 jir baan isku soo sharaxay waxba waan heli waaye 30 iyo 2 baan isku soo sharaxay waxba waa laysiin waaye 34 markaan marayay baan horta soo galay bay tiri 4 goor markaan soo halgamay baa wax laysiiyey ma aniga idin siinayo waxbay tiri waa inaad iga qaadataan marka fursada you must grab it by the neck bay tiri hadiyad banaan iska taalo oo fursada ma jirto annaga markaa gabadhaas sabiriga waxay nafartay Sheila Combs fursadu in uu qofku isagu soo qabsanayo ee aan cidina hadiyad ku siinay anigu waxaan idin ballan qaadaynaa xukuumaddan dan qaran inaha ay joogto kulli rag uu iska ragii uune in aanu il naxariis la ku eegno oo waxtar u leh si markaa policieskan looga mira dhaliyo horta abaabul iyo dagaal rag iska geli maayo ilaa dumarku ay horkacaan ilaan haddii kale ninkii fulaha hadday talaada iska seexo waa isku hurdayaa dagaal ma aada ha hadday noqoto adag bulsho iyo waxbarashana Rwanda dalka la yiraahdo waa dalalka 900% uu dhaqaalahoodu kordhay muddo u dambeysay 50% meel walba dumar baa haysta meelaha kale ee adduunka horumar samaysay waa Scandinavianka 50% dumar baa haysta waxaan idin ballanqaadayaa in administration kama ka reform lagu sameynayana dumarka metelaadooda la ilaaliyo delivery-ga marka la sameynayo oo programmada la dhisan garanayana inaad idinku wax ka tiraahdaan hadda security sector reform adiga jooga jihaan baad joogta kun dumaraatiina waxaan garanaya waxaa la rabaa inaad janaan hadad qaaratan kornilana aad keentaan oo aad kabtanna keentaan miski baad fadhidaan soo ma caafimaadkii dumarka nars kale lama rabe dhaqaatiirta inay qaataan baa la rabaa waxaan kaga baxayaa economics kan isla garanay ta kale stabilization programs kana dadka la rabo markii in loo adeego waa dumarka drought response baan hadda leenahay 26-ka dadka u badan ee nugul waa caruurta malnutrition ku dhacday iyo dumarkii la tacaalayay iyo ninkii oo mirfashka fadhiya waan waxba u taray arrimaha resilience iyo dadka in deegaankooda lagu celiyo IDB kamera waa diga warruntiin ee dadka ku dagan waa dumarkii caruurtii long term solution is still low hello waa in afkaartii naad keentaan dumarkana dumarka wuxuu shii kare aad tirahadan meeshan ku habsaaminay productive sector-ki ku noqdo waxaan u leenahay 4 guddi hoosaad oo saameyn taban iyo mid toosaba kula arrimaha waa guddiga arrimaha bulshada habla fara badan baa golaha wasiirada ka tirsan aqoontoodii iyo garashadoodii baa marti loogay waa guddiga siyaasadda loo dhan yahay metelaadiiba ku jirtay waa guddiga wax soo saarka iyo dhaqaalaha 400 milyan horta waxaa la gelinayaa caafimaadka damal baa la yidhaahdaa 5 sano ka hor ma jirin 3 sano ha damal caafimaad 4 sano ka hor ma jirin 10 sano ka hor ma jirin laakiin hadda wuu jiraa 300 milyan waxaa la gelinayaa waxbarashada hore uma jiri jirin 200 milyan waxaa la gelinayaa biyaha hore uma jiri jirin yacni wax fara badan baa soo iftiimaya waxaa soo dhan si laysugu xirxo haweenku udub dhexaad bay ka yihiin waa cross-cutting issue annaga wax wasaarad kaliya lagu haynayo uma aragno all the ministries baad ka qayb qaadanaysaan waxaynuna markay dowladnimadu yar dhaqaaqdo samayn doonaa
فورمز أفكارتي نو قرن وعبران وعلمي كل سنة أدكو سو شكتا ريبرزنتيشن كان هو إلالين دونا حفيظ كريد الوزارة هدا أنها هي حكومة دا إنها سنكو سو كوبية وما سنتين